Guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadda ku guuleysatay qandaraaska raashinka oo hore u soo gudbisay hay'adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka Soomaaliland. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Soomaaliland iyo guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka, agaasimaha guud ee Guddiga Qandaraasyada iyo xubno kale. Saaka, waxaanu shaacinaynaa shirkadihii ku guuleystay qandaraaska raashinka ee hay'adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka. Saddex shirkadood baa ku soo tartamay: Daahir General Trading Company, Caalami General Trading Company, Magan Food. Waxaa shorti list soo galay laba shirkadood: Daahir General Trading iyo Caalami General Trading. Wuxuu saaka nasiibku siiyey oo ku guuleystay tartanka raashinka Daahir General Trading Company oo uu kaga guuleystay Caalami, wuxuu kaga guuleystay Silent Price-kii loo tartamayey ayuu uga dhawaaday, sidaasuu kaga helay. Daahirna waxaan leeyahay, shuruudaha aad soo qoratay aad kaga guuleysatay Caalami waxaa lagaaga fadhiyay inaad sidooda u fuliso. Waxaanu qaranka dee u qaabilsannahay wixii gurmada ama abaaro ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, haddii duufaano ay dhacaan ama dhibaatooyin ay yimaadaan qaranka ay yimaadaan. Marka talagalkayga waxa weeye in uu qaranku yeesho kayd. Maalin walba mid baa guuleysta, maalinna mid baa laga guuleystaa. Waa sifaha tartanka lagu yaqaan ee tartanka aynu samaysanay. Waxaan ku shaqaynaynaa halkudhega Ilaaha oo ay xaraha nagaga tegin, garashanaha nagu cadaabin. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaas ka hadlay shirkadii laga guuleystay kuwa ku guuleystay qandaraaskani. Guddida qandaraasada qaranka ee hawshan fiican ay qaranka u hayaan si wanaagsan oo transparentiya noogu soo bandhigay, isla mar ahaantana shirkadahayga isku soo hadhay, kulli maanaa wada guuleysanayna, mid un baa guuleysan lahayd, tii guuleysatayna waanu hanaynaynaa. Kambanigayga waxa weeyaan Daahir Store, waana Ilaahay mahadiyay mar haddii Ilaahay nagu guuleeyay. Muhiimaduna maaha inaanu ka shaqaysano, waa inaanu qaranka u shaqayno.